sharcigan maanta ma la horkeelay hadaan ka hadlo marka koowaad horta waa sharci sharci lagu bedelayo waxaa loo malaynayaa sharciga la bedelayo dadka meeshaan fadhiyaa markii la eesiyey boqolkiiba sagaashan inaysan dhalan marka marka koowaad horta sharciga la bedelayo in la arko oo la keeno meeshaan ayaa horta loo baahan yahay oo sharcigan lala arko ma fahmayo inay wasaaraddu soo xigato haddana aysan waxay soo xiganaysa meesha u keenay midda labaad magaalo gudoomiye sharcigaanu waa sharci boqolkiiba boqol diinta islaamka dhaqankeenna suudan midnana aan ka turjumay haddaan ka soo qaado jinsi qodobka saddexaad farqadiisa labaad lambar labo wuxuu sheegayaa jinsi labiyo dhedig waxaan u malaynayaa muddo badan baa labadaa laga doodayo jinsigaas stiil waxay ku dhex jirnaa wixii lagu soo mulguuliyey ama waxyaalaha ka jira yurub iyo sharciga naga lagu bedelayo waxaan arkaynaa luqad iyo qowmiyad waxaan ognaha dalka soomaaliya inuu hal luqad yahay ma garanayo qoladan la keenayo luqadda gaarkaale oo sharcigaanu ka hadlayo waxaan garanaynaa qowmiyad soomaalidu waa hal qowmiyad waana isognahay dhammaanteen waa garan la'aa qowmiyadda hadda la sheegayo meesha laga soo wado marka labaad sharcigan waxaa laleeyahay kalfadhiga horaa la keenay aniga kana hadda saaka meesha laygu siiyey boqolkiiba boqol xildhibaanada qaar xala aan lahay xataa meelay ku sheegaan waa waqti la qaybsay ma yaqaanin qof arkay male waxaanu leenahay gudoomiye waa ishooskeed sharcigan wareerkiisa leh mana ka turjumayo annaga xataa dhaqanka annaga meelu dhaqanka ka tixgelinayo male meelu diinta ka tixgelinayo male boqolkiiba boqol dhaqankaani waa dhaqan qaldan magaalo gudoomiye qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa ku yaalla qofka sideed iyo tobanka ka yar uusan mas-uuliyad buuxda qaadayn waxaan ognaha dalka waxa wax dila wax wax kufsada waxa wax xada waxa wax dila boqolkiiba sagaashan inay sideed iyo toban shan iyo toban ilaa sideed iyo toban udhexeeyaan hadda ma garanayo qofka mas-uuliyaddaa qaadaya mawaalidkiibaa loo ciqaabayaa maase waalidkiibaa loo qisaasayaa ma waalidkiibaa maxay ayta mauna habeenkiibaa haddana loo qisaasayaa ma walaalkii dembiga hadduu qof dilo cidda loo maarata loo raacanaya ma aqaan midda labaad halkan waxaan ku ansixinay markii koowaad dastuurka naga shareexada islaamku inay aasaasi u tahay marka labaad na halkan waxaan ku ansixinay inaan ku dhaqmayno mahadda shaaficiyada waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore kulankii ugu dambeeyey inay ahayd waxaanu leenahay midana gudoomiye haddaan shareexada islaamka ku dhaqmayno qofka shan iyo tobanka gaaraa mas-uuliyaddiisa isagaa qaadaya keenaya meeshaan sharci waxaan ka celina caruurta oo sidaan oo kale waxyaalo badan taabanaya aniga hadda waxaan aaminsanahay haddaan sharcigan horey lahayn lahayn oo xildhibaanadu ku baraarugsanaan lahaayeen de waxba waa xishaaho badan laga soo xulayo ama hadda ragga iga dambeeya oo kulli xalay helay b d f-ka inay ka soo saarayaan magaalo gudoomiye waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inay naga celiso waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo waxaan hadalkaa u leeyahay way barata bahashu meeshaan shalay bay ahayd midka caruurta markaan celinaynay inaanu reernagagaayo dib dambe ha noogu keeninina waxaan shareexada waafaqsanayn waxaan diinta waafaqsanayn wax aan meelay haystaan la aqoon waxaan u malaynayaa magaalo gudoomiye adiga laftigeena gudoonka inaad ku mashquushaan waxyaalihan hore halkaa naga doodnay oo dalka macno u samaynaya oo aanan waxyaalaha noocaanoo kale ah aanan nagu mashquulin waxaan ku soo aruurinayaa magaalo gudoomiye anoo waqtiga balkaaminaya wasaaraddana tallaabo in laga qaado sharcigaana la celiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahabalaas
ولوغوغو سميه هبكيو غو عصر سنة وحاد هاد دهال ميلكو دهيلي كرتا لمانا دهجيدة دهبشيل جروب اديغو استعمالا يا ابليكيشن كده هبلاسو اديغي ديراد لوغوغو سو كردي كو بيحي كو إيبسا كو كايتسو دهبلاس هبكو غو عصر سن اياد كو معمولان كرتو العقد هذا